السلام عليكم دمان أصحابتا ku xidhan channelkeena Samiira soo dhawaada saaxiibayaal saaka sidaad arkaysaan waxa aynu soo duubi doonaa vlog yar oo aad u qurux badan xaqiiqad ama beer yar oo aan jawi fiican ku qaadanaynay inaan idinla wadaagno ayaanu jeclaysanay maadaama aan jeclay markasta inaan wax qurux badan idiin soo bandhigno tareenka yar baan raaci doonaa tareenkan waxaa loogu talagalay in beerta lagu soo wareego si hawl fudayd siiya ama dadka waaweyn ciyaalka waxa weeye waa beer aad u qurux badan oo aad u ballaaran marka socod lagama gayoobayo waxaan aad u jeclaystay oo aan tareenkan noo saaray waxa weeye beertan waxay leedahay ilaa 8 goobood oo ku dhex jira beerta oo iyaguna haddana maxaan ku raahdaa meelihii dadku ku madadaalanayeen ama entertainment ku qaadanayeen ah oo ka mid tahay beertii xayawaanka meelihii ciyaalku ku ciyaarayeen masraxii aflaamta lagu daawanayay ama riwaayadaha lagu soo bandhigayay meelihii tartanka gawaarida sidoo kale calaamooyin halka ku soo arkayno astaamihii wadamada calaamadoodu ka lushaan oo dhan wadan kasta astaantiisa ayaa goob yar loo sameeyay oo gaara sidoo kale waxaa ku yaala meesha baytul ashbaax ay yaqaanaan ama meesha waxa weeye meel yaroo shadaadiinta habeen oran doona adigu wax yaroo magic back ah ayaan oranaynaa sidoo kale waxaa dhinaceeda ah wonderlandkii oo meeshii goobaha ciyaalka swimmingka iyo wixii kale lagu ciyaarayo oo dhan oo iyaduna imika naga yar horeyso aynu arki doono waxaa ku yaala hoolalka aroosyada saad arkaysan geed timireedyadaasi wax maaha organic waxa weeye waa qaar fayga oo electronic ku shaqaynaya waad arkaysan meelaha lagu xidhay dee maasha allah quruxdeeda lagama gayoobayo sidoo kale halkan sawirada ayaan idiin soo dhigi doonaa sawiradooda xogaa waan ka wada gaari waayay inaan duubo marka goobahaas aan idiin sheegayo wadan kasta astaanta u ah sawiradooda aan idiin soo dhigi iyo meesha intii aynu gaariga ku mari karayno ama tareenka yar aynu ku mari karayno dhanna waynu ku maraynaa dee quruxda iyo bilicda waa daawanaysa halkaas waa albaabadii laga soo gelayay saasaad ciyaalka la iskaga fasaxaya waa taa wonderland meesha wonderland baa la yidhaahdaa waa meeshii ciyaalku ciyaarayeen hoteeladii baa ku yaala wixii dukaan shopping laga sameysanayo dhan baa ku yaala qaybta dambana qaybtii ciyaalku ku ciyaaraysay baa ku taal maasha allah waa meel aad looga shaqeeyay wax kalena maaha waa danta guud waxyaalaha danta guud ayaa laga sameeyay meeshan beertan weyn oo looga faa'iideynayo dadka shacabka ah aad baan u jeclaan lahaa insha allah wadankeenana inay waqtiyada dhow sidaas oo kale looga sameeyo meel dan guud oo meelaha hadii la iska habaysanayo danta guud in loogu sameeyo dadka oo maxaan ku dhahaa looga faa'iideeyo shacabka si ay waqti iskaga qaataan oo jawigooda ku bedeshaan waqtiyada fasaxa aad baad uga helaysaa meeshan maasha allah intan oo dhan waxa weeye waa meesha ciyaalku ciyaarayeen wonderlandta oo loo xidhay qaybtan kale bidixdayda xigtaana waxay noqonaysaa kamarada aanan ku haynin waxay noqonaysaa meeshii iyaduna beerihii xadiiqatul xayawaanka baa ku taala waatan beerta xayawaanka ku dhex taal iyaduna oo xayawaan oo dhan baa ku jira maasha allah nooc walba ay yihiin albaabkaas ayadana laga galaa kaar gaara lagu gelaya darkaysan inankii goriile ugu soo horeeya xayawaanka meesha ku jira sawiradoodiiba xaggan hore la geliyay marka inagu gaarigan saarnayn maanaanu tegin dee ka gayoon weynay quruxda iyo bilicdaas balila daawada insha allah inaad igula raaxaysan doontaan ayaan rajaynayaa maasha allah qaybtan waxa weeye astaamyaalihii astaamay ka mid tahay taas waa astaanta masar dalka masar ayay tahay qaybtaasi meel kasta goob yar baa loo sameeyay wadan kasta goob yaroo astaanta wadankiisa loogu xiray baa loo sameeyay dadkii eeduna isku sibay u socdaan meesha hayaabina beertan magaceeda hore inaynaan kasoo sheegin baa dhici karta waxaa la yidhaahdaa xadiiqatu dawliya
waxaana ku taallaa Madiinatu Nasri xaafadda la yiraahdo ee magaalada Qaahira. Sidaan wada arkayno waa kan halkan hoolkii baa inooga muuqda. waa hoolashii aynu soo sheegnay in hoolasha aroosyada ama xafladaha lagu qabsado ayay leedahay. beertani waxay ka mid tahay beeraha ay Soomaalidu aad u timaado. Soomaali fara badan baa timaado, faamilkooda iyo asxaabtooda iyo Soomaalida halkan joogta arday bay u badan tahay dee ay ardaydu wax akhris ku qaataan waqtiyada ay wax akhrisanayaan. sida aynu wada ognahay waxaa jiray COVID-19 inuu bilihii ina soo dhaafay ama sanadkii ina soo dhaafay iyo bilihii ina soo dhaafayba uu dadka aad saameyn badan ugu hayay. Iminka bayn kastuu jiro ilaahay naga hayo hadda, laakiin waxaa la dareemayaa inuu soo yaraanayo. marka waxaa laga joojiyay inay dadku yimaadaan, waxaana dhacday inay meeshu abaar noqotay. marka waraab badan baa hadda ku socda, aad baa loo waraabiyaa maasha Allah, wataa wada cagaarka ah. teeda kale meeshan ciyaalku saas ay u ciyaarayaan markasta aad aragto, waayo gawaari ma soo gasho. waxaa dhex maraya waa gaarigan yar ee iminka inagu aynu saaranahay. marka carruurta loo cabsan maayo, dadka waalidku iska fadhiisanayaan saasay waxaan ku wada carruurtu iskaga soconayaan. xagga bannaankana security baa jooga maasha Allah. kolka asxaabey intaa waxay noogu ekaa vloggeennii maanta aynu kasoo duubnay xadiiqatu dawliya. aad baan idiin salaamayaa. channelkana waxaan jecelnahay inaad subscribe, like, share, comment intaba dhiirigelin nooga dhigtaan. waxyaalo badan oo wadankan ku saabsan waan idinka soo duubi doonaa meelaha muhiimka ah. aad baan idiin salaamayaa. maanta intaas vloggeenu ku eegayay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.